بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعنا ونسان صاحب بيال هالكان وحول الشغل ورارك وادوغو بارتين ورارك يقدم بي سوماليا ييقو دهان عالمك واسوباع سنين تاريخ وحيكو استيسان تايكو يسودن كبش الشناد دي مي لباكو نيكو بي لباتن قضا بدا حيساها بدان صاحب بيال مي كدان هاندين هينانا وحاكم دا مدح وين فرماجو إيا رئيس الوزارة الرابل او قرك وصارنين يسكو دعان عريما سوش عب سمحيهن واندين فافاهن دونا سومالي لان انك بدن هل مليون ومواطنين او ماانتا او سنين او دريريا قوبها عود بحينتا ايهو قاميها مامول كاسي او شغي ان قف كستو ادونك كميدا او هالكاس بوقن دونا سومالي كميدا شاني تبان قف واللوق ابتي فلسر عدراء ادبا فالكاسي محو يهي واندين فافاهن دونا محاي مصر يشيسيو ملتري اولو اقليسا ودماذا ايتوبيا دريس كلا ودبادا نوفا فاسانا ينساحي بيال اذين هينا دو رب رالك نغضو فالان داواذي هاديا نغو عصوطهي نغو صوبير هاديا تورينو لجوكتين سي شرقري موقالكن سي ساحي بكلا او اوغار او اي اوغو بكتان دوشدا دو عانو ادكم هاسانتا ينو كوب اللاونو الى حقو غالا او كترسن في الله سوماليا يوزارد دور فافينتا يا حقيجيي إن مدحوين محمد عبد الله فرماجو وزير كرفافينت عثمان دبة وكو أمري إن إزبدل دقدقة لغو سميوه غاسمياشا وزارة دور فافينتا إزبدل كاولا فيليو إن مالين تبريتا لغو دواقا أيال لقرشيي إن لغا باللبا غاسمها قودة وزارة دا ناصر حسين إيدو كدبنا الراعي دونان غاسمياشا قيبها ورباهينتا سيدة تيفيغا قرنكا ريديو مقدشو يزونا ورباهينتا قرنكا يومودوين كي وقودن بيقا قادتي سياسة تفافتير او دحدحادة يدو او باهيني سيهاد لدى سياسيين تمعارد كأه مدحوين فرماجو ارين كان ادو ديبسدي اياها دي او طلابدان قادو وحيكور ايمانيسا حير او رئيس الوزارة روبلة سوساري او شيغ يي انا ناقا سيمياشا قود وحيس بدل اهلو سمين كرين طلابدان ايا لغا بقيا اني داليسو حيسات سياسة ديد ما داما اوود اوغو بدن او لها دور الشدا اصاص عطو Somaliland in ka badan hal milyan oo muwaadiniin ah ayaa maanta isniin u dareeray goobaha codbixinta in ka badan hal milyan oo codbixiyaal ah ayaa maanta isniin u dareeray doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida maamulka oo aan la qaban 15kii sano ee la soo dhaafay Somaliland oo sheegtay inay ka madax banaan tahay Soomaaliya inteeda kale haddana caalamku wuxuu aqoonsan yahay inay ka mid tahay Soomaaliya waxayna hadda ku jirtaa 30kii sano oo isxukuna kadib markii ay sheegtay inay tahay jamhuuriyad madax banaan Soomaaliland oo ay ku nool yihiin 4 milyan oo qof ayaa looga dhawaaqay waqooyiga Soomaaliya kadib burburkii dawladdii hore ee madaxweyne Siyaad Barre ee sanadkii 1990kii iyadoo hoggaamiyashii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya cabirada 1,600,000 kilometer oo laba jibaaran ayay sheegtay Soomaaliland inay ku fadhiiso masaafo ahaan waxayna xuduud la leedahay Djibouti dhinaca waqooyi galbeed Itoobiya koonfurta iyo galbeedka iyo Soomaaliya dhinaca bari sida uu sheegay wakiilka Soomaaliland oo fadhiya Kenya Baasha Cawil Haaji Umar Soomaaliland waxa ay qabataa doorasho xor iyo xalaal ah 5 sano mar si ka duwan dalalka kale ee geeska Afrika Soomaaliland waxay qabatay doorashooyin xilliyeysan oo la isku halleyn karo 5 sanaba mar waa 2003 iyo 2010kii oo kaliya markii ay ahayd inaan riixno doorashooyinka in la qabto 7 sano kadib laakiin dhamaantood waxay ahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah ayuu yiri Umar Umar ayaa sheegay in qarashka ku baxay doorashada ay 80% bixinayso Soomaaliland halka midowga Yurub iyo Taiwan ay bixin doonaan 200% qarashka doorashada ayuu ku sheegay 25 milyan oo dollar doorashada ayaa ka dhacay 6 gobol ee Soomaaliland kuwaasi oo kala ah Awdal Saaxil Maroodijeex Togdheer Sanaag iyo Sool codbixiyasha ayaa waxa ay dooran doonaan 28 xilliban iyo 249 golaha guurtida dhanka kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliland u diray fariin la xiriirta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaana ugu baaqay inay bulshada si nabad ah u codeyso isagoo guul taariikhi ah ku tilmaamay inay si nabadgelyo lagaga gudbay ololihii doorashada iyo waqtiyadii diyaar garowga
ee ka horeeyay ugu horeen madaxweynaha Soomaaliland waxa uu si mugla ugu mahadnaqay shacabka Soomaaliland iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka oo ay saddexda xisbi qaran ka mid yihiin ugana mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd ee qaybta ugu ahaayeen hirgelinta doorashadan isagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee xilku ka sii dhamaanaya ku aamaney kaalinta ay ku lahaayeen doorashada iyo shaqadii adkeed ee qarankooda ay u qabteen muddadii ay kuraasta ku fadhiyeen Soomaali ka mid ah 15 qof oo loo qabtay fal sharci darro ah ciidankii ilaalada xuduudka Romania ayaa waxay xabsiga u taxaabeen 15 muhaajirin oo Soomaali ka mid ahayn sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee waddankaas dalalka kale ee tahriibayaashan daadooda ay u dhaxeyso 16 ilaa 20 sano jir isla markaana laba ka mid ah yihiin caruur daadooda u dhaxeyso 3 iyo 4 sano jir ayaa kala ah Suuriya iyo Ciiraaq war saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska ilaalada xuduudaha Romania ayaa lagu cadeeyay in shakhsiyaadkan ay wajahayaan su'aalo weydiin ku saabsan qaabka ay ku soo socdaaleen iyo hadafkooda sida ku xusan bayaanka qaxootiga oo lagu qabtay magaalada Torno Seferin ee Mahidinti ayaa gacanta lagu dhigay ka gadaal markii ay doon kaga soo gudbeen wabiga Danube. Warbaahinta ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaxootiga ay ka yimaadeen Serbia macda hadii bartilmaameedkooda uu ahaa Romania iyo inay ku fakarayeen inay ugu sii gudbaan waddamo kale. Ciidamada ilaalada xuduudaha ayaa waxay qaadi doonaan baaritaano dheeraad ah iyaga oo kadib qaadi doona tallaabooyinka daruuriga ah ee ku habboon ayaa lagu soo gabagabeeyay warka qoraalka. Qulqulka qaxootiga Yurub ayaa labadii sano ee la soo dhaafay si weyn hoos ugu dhacay sababo ku aadan safmarka COVID-19, hase ahaatee waxay u muuqanaysaa mid dib u bilaabanaya bilooyinkii dambe. Maxay Masar heshiisyo military ula galaysaa waddamada Itoobiya dariska la ah? Madaxweyne Cabdi Fattaax al-Sisi ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Masar oo booqday dalka Jabuuti. Muqaal kooban oo ay baahisay madaxtooyada Masar ayaa laga dheehanayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigiisa Masar oo sheeko iswadaarsanaya isla markaana dhoola cadeynaya sida iyaga oo weligood is yaqaanay. Qaahirana waxay sheegtay ujeedada socdaalka Sisi uu ku tagay Jabuuti inay tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale military ama amni ee labada dal. Booqashada Sisi waxaa ka sii horeysay shixnad raashin iyo gargaar caafimaad isugu jira oo ay Masar u dirtay Jabuuti. Jabuuti ayaa ah dalka shanaad ee Itoobiya dariska la ah, iyadoo Masar saddexdii bilood ee la soo dhaafay ay xoojisay iskaashiga military ee ay la leedahay waddamada Suudaan, Uganda, Burundi iyo Kenya. Talaabadan Qaahira ee gobolka ka wado ayaa ku soo beegmaysa xilli ay soo dhowdahay xilliga Itoobiya bilaabayso buuxinta labaad ee biyaxireenka weyn ee Itoobiya dhisayso, iyadoo ay sii kordhayaan hadallada kulul ee ay isdhaafsanayaan labada dal ee salka ku haya wabiga Nayl. Dhoolatuska ciidan ee waddamadu ay sameeyaan bishii Maarso ee la soo dhaafay Masar waxay heshiis military la saxiixatay Suudaan intii uu dalka Suudaan uu booqashada ku joogay taliyaha ciidanka Masar. Kadib markii uu heshiiskaasi saxiixay, General Farid wuxuu carabka ku adkeeyay in Masar ay doonayso inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Suudaan oo dhinac walba leh, gaar ahaan dhinacyada military iyo amni iyo midnimo, iyadoo la eegayo istaraatiijiyadda gobolka iyo mid caalami ah. Masar iyo Suudaan waxay sidoo kale dhawaan qabteen 3 dhoolatus military oo wadajir ah oo ay ugu magacdareen magacyada Nil Eagles 1 iyo Nil Eagles 2 oo kii ugu dambeeyay uu soconayo ilaa dhammaadka bisha May ee sanadkan, laguna magacaabay difaacayaasha Niilka. Dhoolatuskan Nile Protectors waxaa ka qayb galaya ciidamada dhulka, cirka iyo badda oo ka socda ciidamada qalabka sida ee labada dal. Masar oo kaalinta tababarka leh ayaa ku howlan sidii loo horumarin lahaa wada shaqeyn dhex marta ciidamada qalabka sida ee Masar iyo Suudaan. Khabiirka sare ee militariga Masar sareeya guuto Safwaat Al-Zayad waxa uu sheegayaa in farqiga u dhexeeya dhoolatuska military ee wadajirka ah ee Masar iyo Suudaan ilaalayaasha Niilka iyo wixii ka horreeyay Nil Eagles 1 iyo Nil Eagles 2 waxa ay muujinaysaa inay ciidamada u dhawaadeen xadka Suudaan iyo Itoobiya. Al-Zayad oo wareysi siiyay BBC News Carabiya waxa uu sheegay arrimahan inay ka gacansiinayaan inay tani gacan ka geysanayso sidii loo heli lahaa khibraddii tababar ku saabsan jabiga dagaal ee ka jira halkaas
oo ah midda ugu dhow bartilmaameedyada ay Masar kala macaamili karto militariga Itoobiya haddii ay go'aansato inay sidaasi sameyso. Waxa intaasi ku daray inay ciidamada Suudaan iyo Masar ay ku soo dhawaadeen bartilmaameedkooda ay sawirro ka bixinaysa wadamada sida ay suurtagal u tahay haddii loo baahdo in guluf colaadeed ay qaadaan. Waa tahay saaxiibyaal, waxaan halkan ku soo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Aad kala socoteen jinalka xulashada wararka, la socodkiina cuddoon iyo la jaanqaadkiina. Waxaan saaxiibyaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.